السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين إيو مدنيال كرانتي هبون داوضي الإدل هانتين با ملك استوات كسو غنتين وعاد كسو دواتان برنامج كي مان اللي إيه ور إيوانو أو ما تاوحاد عاي بلا وطعي تضبات كان برنامج كا ور إيوانو أياسي توسا وعودين كغيمان أيا تلفزيون كا لباد إيه إرتيدي waxyaabaha ku soo qaadanana waa xubintii dhinaca wargeysada iyo wararka dunida degmada iyo dalka iyo sidoo kale xubintii aanba qaybtii dhinaca qormada oo maanta waxaada sidoo kale aan idiin hayno qormo cusub bal marka hore waxaan ku horeynaa qaybta horeysa barnaamijka ee dhinaca wararka iyo wargeysada haddii aan ku horeyno wargeysyada ka soo baxa dhinaca iyo wargeysyada caalamka wargeyska lagu magacaabo express ayaa maqaal uu qoray waxa uu ka warramay in madaxweynaha dalka turkiga tayib erdogan uu booqasho ku marayo khaliijka si uu u xalliyo khilaafka soo wajahay dalalka carabta waa sida maanta warbaahin fara badan oo caalama ay ka hadlayso wargeyska express oo aan soo xiganay waxa uu ka warramay booqashada maanta u bilaabatay madaxweynaha dalka turkiga recep tayyip erdogan booqashadaasi oo ugu ambabaxayo waddamada khaliijka sacuudiga ayuu horta erdogan ku horreeyey si uu iskugu dayo inuu xalliyo khilaafka tan iyo bishii juaan aan soo dhaafnay soo kala dhexgalay afar dal oo sacuudigu hormood ka yahay oo ah sacuudi carabiya imiraadka bahrein iyo masar iyo dalka qatar haddaba waxa uu sheegay wargeyskani amba uu ka hadlay in erdogan ay ka go'an tahay inuu isku soo dhoweeyo labadaasi dhinac dhinaca kale booqashadan oo iyadu qaadanaysa muddo laba maalmood ah ee uu khaliijka ugu amba baxay erdogan uu ka hadlay waxa uu sheegay in laga hortago amba la isku keeno walaalaha iyaka colaadda ay dhex dhigeen dadka cadowgu cadowgaasi oo erdogan uunan carabaabin balse waxa uu sheegay erdogan in ay ka go'an tahay inuu isku soo dhoweeyo qatar iyo waddamada khaliijka ay kale wargeyska express maqaalkaasi isaga oo kusii socda waxa uu hoosta ambaba uu xusay in madaxweynaha turkiga recep tayyip erdogan uu ku hanwan yahay in khilaafkaasi uu sida ugu dhaqsaha badan u xalliyo haddii aan imano wakaaladda wararka u fidiisa dalka turkiga ee lagu magacaabo anadoli maqaal ay qortay waxa ay kaga warantay in madaxweynaha turkiga recep tayyip erdogan ayaa ku eedeeyey maamulka israa'iil inuu awood xaddaafa u adeegsaday isku dhaca dhex maraya ciidamada nabadgelyada iyo falastiiniyiinta oo ku mudaharaadaya maskiidka qudus wakaaladda wararka ee anadoli waa sida aan ka soo xiganaynay hintii uu ka duulin garoonka diyuuradaha ee ataturki madaxweyne erdogan oo halkaasi ku qabtay shir saxaafadeed waxa uu ka warramay shaqaaqadii maalintii jimcihii ka dhacday masjidka barakaysan ee qudus shaqaaqadaasi oo uu erdogan uu sheegay in yahuuddu ay awood xaddaafa u adeegsanayso dadka falastiiniyiinta ee aan waxba garabsan shaqaaqadan maalintii jimcaha dhacday ayaa ka dambaysay kadib markii ciidamada yuhuuddu ay ka hor joogsadeen dad iyaku ku hor tukanayay salaadka masaajidka alqudus salaadii jimcaha saddex ruux ayaa halkaasi ku geeriyootay halka dad kalena iyaku ay ku dhaawacmeen dhinaca kale waxaa warbaahintani ay ka hadashay in qaramada midoobay ay iskugu imanayso kulan lagaga wada hadlayo arrintaasi amba xurguftaasi soo kala dhexgashay falastiiniyiinta iyo israa'iiliyiinta wargeyska lagu magacaabo express ayaa isagu wax ku qoray ambaba isweydiiyey maxaa ay ku dambayn xaaladda magaalada raqa kadib markii laga xoreeyey daacish waa sida maanta warbaahintu ay ka warramayse wargeyska express waxa uu twitterka uu ka dhigtay maxaa ay ku dambayni doontaa
xaaladda magaalada raqaa oo ahayd xaruntii ugu weyneed ee ururka daacish ay bariga dhexe ku lahayd. Waxaa kale oo wargeysku uu ka hadlay magaalada mawsul ee dalka ciraaq oo ahayd magaalada labaad ee daacish ayaa laga xoreeyey kadib howlgal ballaadhan oo ciidamada ciraaq ay bilaabeen bishii oktoobar ee kala hore. Raqaana waxaa xoreeyey kooxda f d s lagu magacaabo ee garabka ka helaya iyaku isbahaysiga Maraykanku uu hormoodka ka yahay. Haddaba wargeyskani waxa uu xusay haddii laga xoreeyey daacish magaalada raqaa, waxaa dhinac kale arrintaasi ka soo horjeeda ruushka, turkiga iyo iraan oo iyaku uga baqaya in jabhadda kurdiyiinta ay la wareegaan magaaladaasi raqaa oo ilaa iyo iminka lagu kalsoonaan karin, ayay yidhaahdeen lagu kalsoonaan karin cidda maamulka la wareegaysa, iyada oo sidoo kale magaaladaasi ayna gacanta ugu jirin xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad. Haddaba waxaa la isweydiinayaa daac raqaa ayaa iyadu maxaa ay noqoni doontaa mustaqbalka haddii daacish lagu xoreeyey. Daacish ayaa gacanta ku haysay magaalada raqaa 3 sano iyo badh oo ay daacish ka arriminaysay raqaa iyo agagaarkeegaba. Wargeyska Le Point ee ka soo baxa dalka Faransiiska maqaal uu qoray waxa uu kaga warramay in amiirka dalka Qatar ayaa ku baaqay in wadaxaajood lagu xalliyo khilaafka dalkiisa kala dhexeeya 4 waddan oo carbeed oo ay daris yihiin. Waa sida maanta wargeyska Le Point uu soo xigtay hadal uu jeediyey amiirka dalka Qatar Sheekh Xamiim Al Khaliifa Al Thani oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka dhaxaysa dalkiisa iyo 4 dal ee Khaliijka. Haddaba Sheekh Xamiim bin Khaliifa Al Thani oo isagu ka hadlay arrintaasi markii ugu horreysay tan iyo bishii Juan xilligii xurguftu ay soo kala dhex gashay, waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in khilaafka u kala dhexeeya dalkiisa waddamada kale ee Khaliijka lagu dhameeyo hal wadahadal ah. Waxaa kale oo uu sheegay Sheekh Xamiim bin Khaliifa Al Thani in tan iyo intaasi cunaqabataynta ay xiriirka u gooyeen waddamada Khaliijku dalkiisa ay noloshu si caadiya ugu socoto dalka Qatar, waxaana tani ay ku soo beegmaysaa xilli golaha ammaanka ee qaramada midoobay safiirada 4 dal ee kala ah Sacuudiga, Imiraadka, Bahrain iyo Masar ay sheegeen in ay hoos u dhigeen qodobadii ay ku xidheen Qatar ee 13 qodobaha oo ay ku soo ururiyeen 6 qodob oo keliya, taasi oo safiirka Sacuudiga u fadhiya qaramada midoobay uu sheegay in 6daasi qodob ay tahay 6 qodob oo Qatar ay fulin karayso, waxaana tani ay la oran karaa in ay hoos u dhigayso khilaafka bishii aan soo dhaafnay hawada isku shareeray ee u dhexaynayay Qatar iyo 4 dal ee Khaliijka. Haddii aan imano Mustafa dhinaca iyo sportiga, maxaad nooga haysaa ciyaaraha dhinaca frankofoni? Nasirow, qaybta maanta sportka aan soo qaadanayno waxay yihiin waxaa ka furmay caasimada Abidjan ee dalka Cote d'Ivoire ciyaaraha frankofoniga ama wadamada ku buhoobay ku hadalka luqadda afka Faransiiska ee frankofoniga. Haddaba waxaa ciyaaraha sanadkani 2017 marti geliyey dalka Cote d'Ivoire iyaka oo ka qabsoomi doona garoomo ku yaala caasimada Abidjan ee dalka Cote d'Ivoire oo iyaku ah garoomo cusub oo iminka la dhisay. Ciyaarahan ayaa ah kuwa dhinaca atletismiga amba ciyaaraha orodada fudfudud iyo dhinaca kale ee sportka amba kubadda cagta. 12-kii bishan Juillet oo ahayd maalintii Jimcaha ayay ciyaarahaasi si rasmiya u furmeen. Haddaba ciyaarahan ayaa waxay bilaabmeen sanadkii 1983-kii xilligaasi oo markii ugu horreysay ay martigelisay dalka Maroko. ciyaarahan ayaa soconi doona ilaa iyo bishan Juillet aan ku jirno, iyada oo ay ka soo qayb galayaan wadamada iyaku ku hadlaanba bahawadaagta afka Faransiiska ee frankofoniga.
arrintaasi dhinaca sportka aan kaga soo qaadanay ciyaaraha frankofoniga ee Abidjan ka furmay. Haddaan ka imanno waxaan imanaynaa wararkii ugu dambeeyey degmada iyo wadamada aan dariska nahay iyo warbaahintu waxay maanta ka qoreen. Wargeyska Le Temps ee kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa maqaal uu qoray waxa uu kaga warramay xaaladda dalka Yemen oo uu ku sheegay in ay 2 sano oo dagaala ay keentay in dalkaasi Yemen ay xarumihii caafimaadku ay sii lidanayaan, taasi oo cudurka kaloraagu uu isagu ku biiray in uu macaluusha barbar socdo oo uu caruur aada u fara badan u hay. Waa sida maanta aan ka soo xiganayno wargeyskaasi Le Temps ee kasoo baxa dalka Faransiiska oo soo xigtay warbixin ay soo saartay maalintii Jimcihii. Hay-adda OMS caafimaadka dunidu waxay sheegtay in xanuunka koloraha ee dalka Yemen ka dilaacay uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey caalamka, waxaana OMS ay sheegtay in uuba ka sarreeyo xanuunka koloraha ee ka dilaacay dalka Haiti sanadkii 2011 xilligaasi oo daadad fara badan ay ku soo fataheen dalka Haiti. Waxa ay sheegtay in hay-addani OMS in waddan dunida ka mid ah sida Yemen uu asiibay xanuunkan uu marnaba way u dhicin. Waxa kale oo OMS ay sheegtay in xanuunkani uu maalintii keliyata asiibayo 5,000 oo qof oo iyaku dalka Yemen u dhashay. Warbixinta ugu dambeysay ee OMS ay soo saartay ee wargeyska Le Temps soo xigtayna waxay tahay in tirada dadka iyaka la tiro koobay ee uu hayo xanuunka koloruhu ama daacun caloolaadku in ay ka badan yihiin 386,000 oo qof, halka ay u geeriyoodeen 1,800 oo qof xanuunkaasi koloraha. Qodobkaasi dalka Yemen ee wargeyska Le Temps uu ka hadlay. Haddaan ka imanno waxaa imanaynaa iminka wararka dhinaca dalka aan dariska nahay amba dalka Soomaaliya. Wakaaladda wararka u fidiisa dalka Soomaaliya ee Soonana waxay ka hadashay in maalintii shalay maqribkii ay ka soo degeen garoonka Aden Cadde ee Muqdisho maxaabiis iyaku Soomaaliya oo ku xidhnaa jalasha dalka Ethiopia. Maxaabiistani Soomaalida ah ayaa waa sida uu isaga oo sii wataa wargeyska wakaaladda wararka u fidiisa dalka Soomaaliya ee Soona waxa ay ku sheegtay in maxaabiistani Soomaalida ah ay tiradoodu dhan tahay 414 iyaka oo laga soo daayay jeelal ku yaala dalka Ethiopia isla habeenkii xalay ee maqribkii, taasi oo ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaasi way ku soo dhaweeyeen qaar ka socda xukuumadda dalka Soomaaliya ee federaalka. Maxaabiistani ayaa lagu soo daayay heshiis ay dhowaan gaadheen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia, waxaana ay u badnaayeen kuwa ku xidhnaa xabsiga magaalada Jigjiga. Nasro, waxa ay ka dambeysay sideysta maxaabiistan oo 414 maxbuus dhan kadib heshiis dhexmaray dowladda federaalka ee Ethiopia iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo iyadu qayb ka ah howlgalka ballaadhan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo sii daynayso maxaabiista Soomaaliyeed ee iyaku dunida daafihiiga ku xidhan, iyadoo aan ogsoonahay in maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan ee Hindiya heshiis kaloo ay kala seexdeen Soomaaliya iyo Hindiya iyakana u daa lagaga rogayo. Guud ahaan maalintii shalay maqribkii ayaa ay kasoo degeen garoonka Aden Cadde. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya caasimadda Addis Ababa iyo safiirka Ethiopia u fadhiya caasimadda Muqdisho oo iyaku sheegay in ay sidaas ay ku hirgashay heshiiskii ay kala seexdeen Soomaaliya iyo Ethiopia ee lagu sii daynayay maxaabiistaas iyadoo qayb ay ka tahay cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee deriska ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Qodobkaas aan ku soo qaadanay Soonana, haddaan inta uga imanno waxaan imanaynaa wararkii ugu dambeeyay dalka iyo warbaahinta dalku maxay maanta ka hadashay.
la nation ee maxalliga ay ka soo baxaa dalka Djibouti maqaal uu qoray waxa uu kaga waramay in shahaadada baccalaureate oo la gudoonsiiyay arday aad u fara badan taasii uu gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Giili wargeyska la nation ee maalinle ee ka soo baxa jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta si ballaaran waxa uu uga waramay munaasabadii maalintii khamiistii aan soo dhaafnay ka qabsoontay hodheelka weyn ee campuskii Palas ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku gudoonsiiyey ardayda kaalmaha u horeysa ka soo galay imtixaanka baccalaureate ee lagu hanto shahaadada BAG iyadoo oo sanadkani dufcaddaasi ku guuleystay imtixaanka baccalaureate loogu magacdaray dufcadda fadxi axmed shamsaan oo isagu geeriyooday sanadkan fadxi axmed shamsaan oo kaalin horle ka soo qaatay horumarinta dhinaca dalka ee dhinaca waxbarashada ayaa dufcaddani loogu magacdaray sidoo kale waxaa wargeyska la nation uu ka hadlay in sanadkan ay kuu ka tahay in markii ugu horreysay shahaadada baccalaureate lagu qaybiyo shanta gobol ee dalkiina sida cali sabiix carta tajura ubox iyo dakhil oo lagu qaybiyey shahaadada baccalaureate waxaa kale oo xusid mudan in tan iyo xilligii dalkiinu qaatay gobonimadiisa 1977-kii maanta ay ahayd waqtigii ugu tiro badnaa ee ay arday intaasi leeg ay ku guuleystaan shahaadada baccalaureate iyadoo 22-kii arday ee ugu horreysay ee kaalmaha hore ka soo galay maalintii khamiistii la gudoonsiiyey shahaadooyinka iyo sidoo kale abaalmarino iyagu ka turjumaya dadaalka ay sameeyeen ee ay ku anteen shahaadada baccalaureate qaybaha ama natiijooyinka ugu muhiimsan ay keeneen qodobkaasi aan ku soo qaadanay la nation ee ka warramayey shahaadada baccalaureate iyo sidoo kale qaybisteeda ayaa ugu dambeeyey qaybtii u horreysay ee barnaamijka wariyo waano balse iminka waxaan gudagalaynaa xubinta labaad ee barnaamijka ee ah dhinaca qormooyinka oo aan alaaba ku lamaanaysiino barnaamijkeena Naasir Ibraahim ayaana xubintaasi alaaba soo diyaariya Naasir qormada maanta maxay ku saabsantaa qormada maanta waxa aan kaga warramaynaa iyada oo qormadani ay daba joogto dabkii isagu amba masiibadii dabka ee ku dhacday saddex xaafadood oo ka tirsan degmadaasi ee Balbala haddaba iyada oo ay ku sii qulqulayaan gurmadka iyo gargaarka loo geysanayo ay umadda reer Djibouti ku garab joogsanayaan walaalahooga dhibaatadu ku dhacday waxa aan maanta nay soo diyaarinay qormo ballaaran oo ka warramaysa gargaarkaasi ay umadda reer Djibouti ku garab joogsadeen walaalahooga ay masiibada dabku qabsatay barnaamijka maanta ee war iyo waano waxaan kaga warramaynaa iyada oo maalintii salaasadii ee bisha juillet ahayd 18 ay masiibada dabku ku dhacday xaafado ka tirsan degmada Balbala waa xusid mudan iyadoo xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti iyo shacbigeeguba ay ku caan baxeen gurmadka iyo istaageersiga dadka kolka ay dhibaatooyin caynkaasi dhacaan tan iyo maalintii ay masiibada dabku dhacday waxaa xukuumadda uu madaxa ka yahay madaxweyne Ismaaciil Umar Giili iyo shacbigeeguba ay qaadeen tallaabooyin loogu gurmanayo dadkaasi ay masiibadu ku dhacday waxaana isla markiiba dadkii dabku baabiyey guryahooga la dejiyey saddex dugsi waxbarasho oo ka ag dhow xaafadahaasi waxaa sidoo kale kolkiiba lala gaadhay gurmadkii u horreeyey oo ahaa biyaha cunnada gogosha iyo wixii kale ay u baahan yihiin iyada oo weli gurmadkii iyo gargaarkii lala garab joogsanayay ummaddaasi reer Djibouti ee masiibada dabku ku habsatay ay si isdaba joog ah u socdaan haddaba maalintii Jimcihii ee bisha juillet ahayd 2020 waxaa deeq ballaadhan oo gurmad ah la soo gaarsiiyey dadweynihii masiibadu ku dhacday iyada oo gurmadkaasi uu qayb ka ahaa wasiirka caafimaadka Dr. Jama Cilmi Oki iyo xaaskiisa haybado Ismaaciil Umar Giili iyaka oo gaarsiiyey deeq fara badan oo iskugu jirta lacag iyo raashin dadweynihii ay masiibada dabku ku dhacday waxaana gudoontay deeqdani ballaaran duqa caasimadda Djibouti Marwo Faadumo Cawaale Cusmaan maanta deeqdii labaad baana soo gaadhay oo nooga timiday Dr. Jama Cilmi Cukiye iyo ooridiisa Marwo haybada Ismaaciil Umar iyo asxaabtooda aada iyo aada buu maasan yihiin ilaa inaa ka jizaysiyo deeqdaasoo ka kooban
بريش ان دقيق سونكر ان محاكو لدى يسديدي فراشدي ان قلب اد يا امحال الدق اد يا اد امحال لدى يوفر ابدا ويحرك النقصو غارسيين يوكلا حافظ والبانا ان شاء الله تعالى وحي ان دكتور جامع المعوكي ومرودي ساهي بدو اسماعيل عمر وتلقلن ان حافظ والباكو تكون وفرا ان شكو تكون وفرا لسيو ان شاء الله دق دانا وانك قدوني الى ان نيجا جزايسيو قوس والبا ان تكلا وحي درتا حافظا ان حالكن وحا لغو قيبين دونا ان حافظيه صدح متر يا افر متر يو دق دان طول لميدو اوكلا وحن لقيه أنبان كو قابل أن كو قدوني مسكول كبل بلسات أو لقو سين دونا حافظيه أن دادكي أن دابكو أقل دو دكي قبتين أن تكلا واحد يتساسيد كي صدحاد أو أحافظ برواقو أو داغنان ستن أميدا نسوه قاردي الحمد لله إني كن أدوا دوك ما هاتسنتهين كدب وحا داغدي إسكو قجر تيراشن كي يلعقتا لغارسيي قويساسكا اي مصيبة دا دبكو كو ابساتي او تردو دو دانتاي لابا بقول ايو لحي يو صدن قويس او كلا اه بقول ايو ساقال ايو ساقاشن قويس او اه قويساسكا داقنا حافظ ام افرمترتا ايو صدن قويس او اه قويساسكي داقنا حافظ دا لغو مقا عابسيس اي كاترسن حافظ دا تيتروا ايو شن قويس او داقنا حافظ دا شرف اي كاقدو حافظ دا برواقو وحانا قويس والبا لقدونسيي لعقدن كوتون كون أوفرن كجبوتية إيا راشين ككوبان بريس باستو دقيق سنكور عانو إيا جوجل فراشان أه سيدو كالي وحالا هول جليي ها يدو كاترسن لاماها دولد سيا يوغا قيب قاتان هولاها قرمتك وحانا كاميد أه ها يدها سي وزارة دا عافماتك او جيستي دا سيوين اوغا قيب قاتاتي هولاها قرمتك وحينا هول جليسي دخاتير كالكاليال عافمات ايا بابور تامبلونسكا وحاكالي او اي او سميسي حارون عافمات او غار اه او اي ددوينيه مصيباتو كود عدي سي بلاش اه اسكاق داويان ودابا اسكو جيو طلابادان استاقير سيگا اه اي لوغو قرمان ايا دادكا مصيباتا دابكو اي كود عدي اي اي قادي حكومات دا جبوتي اي شعبي جيگو با ايا اه متكو دايا شامودان een waa tahay waa qaybtaasi aan ku soo diyaarnay gargaarkaasi la gaarsiiyay dadkii iyo deganaha xafadunta balbala ee masiibada dab ku qabsatay naas een waa hagaag een sida aan la soconaba waxa een tan iyo maalintii uu dab ku dhacayba uu gargaar ku qulqulaya dadweynaha ay dhibaato ku dhacday imikana waxa qadka telefoonka si toos ah ugu jira wasiirka caafimaadka dr jaamic cilmi cukiye habeen wanaagsan مدرا وزير أبين وناكسن كوسو دو برنامج كوري وانو واد ما تنتا أن مدرا وزير سيدا عاد كاور قبتيد با عاديقو او دالكا فصح كاقام مقان وحا جيرتا ان ماننتي سلاسة دي وطب خبصلي صدحا فضوط او كاتر صدق مدى بلبلا أن دولاد دو سيوين ايا يوغو سو قرمتاي يدو ها يدا فرابدان نهار كاسي وولو قرمتا كاقلين مركا adigu wasaaradda aad madax ka tahay kaalin intee leeg ama door intee leeg aad ka qaatay hawlaha gurmadka bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina muhammad waxaan ku sheegaynaa in markaana anagu aan wasaaradaha madaxweynaha dalka madaxweynaha Soomaaliya markii loo dhiibay waxa ay amarka ugu horeeya amarradu nisi waxa kamid aha in ama qali marka ama dhibaato dhacdo ama shacabiga ay wax qabsadaan wasaarad ka soo soo ugu degdeg badan ay uga jawaabto ay halkii kaalintii ayada ku shaqo lahayd ma ka soo dhalaatay taa anagu hiisanina wasaaradda caafimaadku marka arrintaas la sheegay anoo weliba dibadda jooga wasiirkii walaalkay halkaa joogay interimka hayay yaan markiiba telefoon ku wala hadalnay amarkii baan siinay guntay dhiisha ku xidheen oo wixii dhakhaatiir jiray iyo qalabkiisi halkaa bay geeyeen weliba amarkii aan bixiyay waxa weeyaan halka ambulansina la dhigo iyo dhakhaatiir iyo infirmiye wixii looga baahnaa oo dhan ay dadkaasi dhibaatada ku haftatay ay caafimaadkooga la socon karaan ku wax ku noqda dabkoon maaha qof waxa dhici karay dhiigkar ku dhaco inuu qofku macaan leeyo macaan ku sara kici karayaa jirta waxaa keena qofka naxdin kara inay wax u geysan karto inaan waxa oo dhan ay la socdaan ay dhanka caafimaadka ay si haga jiraan ayaan amarka ku bixinay alxamdulilah sidiina way u dhacday wayna u socotaa markaasi wasaaradda caafimaadku maana wasaarad kastaba ha u sheegi inay markaasi gasho ay gacanta ku qabsato weeyaan
sidoo madaxweynu amarka nagu siiyey marka taasna ku fulinina ayaan dadaal halkay wixii istaalkayga ahaa wadaarad ahaan ee shaqo aan ku lahayn aan ka galnay en waa tahay wasiir jaamac cilmi cokiye adiga oo ku jira fasax dalkana dibadda uga maqan waxaad soo gaarsiiseen dadkaasi ay masiibadu ay ku dhacday ee guryahoogii dabku baabiyey gargaar ballaaran oo ah deeq iskugu jirta raashin iyo lacag iyo qaybaha dhinaca faraashka iyo hugaba haddaba maxaa baaq amba talo u diraysaa dadka kale ee reer jabuuti ha noqoto waaxyaha hay-adaha kale iyo sidoo kale ganacsatada reer jabuuti iyadoo weliba deeqdaasi aad soo gaadhsiiseen adiga iyo haaskaagu waxaanaan baaqa horti waxaan doonaya inaan wax yar kuu sheego taa oo ahaa sii hore anoo tix raacaya waxa weya nin kastoo mas-uula madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka inaan loo naxariisto la garab galo taasina waxa weyaan tu xaqiiqoo ilaahayda hore uu sheegay madaxweynuhu hadda jeer nagu adkeeyo taasi annaka oo tix raaca nin kastoo bili aadana oo maanta waxaysa far ha noqoto laba ha noqoto saddex far ha noqote jeeb dhaama dadkaasi inuu wax fidiyo waxa weeyaan daruuri maanta maadaama dad muslimaan nahay dad walaalaan nahay dad midaan nahay marka ay dhibaata dhacdo ina laysula garab taaga dadkiiyo gacan loo fidiyo ka karaya daran ka karaya shamiis ka karaya raashin ku nin kastaba wuxuu karayo inuu bixiyo ayaa daruuriya inkastoon hadda jeer mahadna u celinayno ilaahay cilmi dharar iyo caafimaad naasiiya madaxweynaha dalka madaxweyne ismaaciil umar geele oo isagu hadda jeer gacanta u weyn ka geysta maadaama wuxuu loo bishaareeyey inaa aqallo dadkaan la siinayo ayaa loo bishaareeyey uu madaxweynuhu qaraarkaa goostay oona taana waan ku hambalyeynaynaa dadkana farxad bay u tahay hasaba ahaatee anigii oradeydu markii arrintaas ay dhacday waxaan aan dareenay damiirna ilaahay u nasiiyey inaan dadkaas aas garab taagno inay tahay wax daruuriya wax qasaba wax bili-aantinimada ku jirta inay tahay nin kastoo mas-uula amba baayac mushtara amba reer jabuutiena aan ku bogaadinayno inuu isaguna dadkaasi garab dugsado maadaama ilaahay baa garani nin kastaba wixii ku dhici doonaa mise wixii heli doonaa ilaahay baa garan arrimaha saas oo kalena waa arrimaha ilaahayna ajar weyn uu ku qoro ummaddana ducadeeda laga aqbalo ee inaan laga hadho hadba maaha waana laga qayb galo markaasi waxaan odhan lahaa weliba raashinkii iyo qalaaqiisha hoose waa la wala geeyey laakiin dadka kale waxaan ku bogaadinayaa wixii farlab farankaad ay helayaan inay u geeyaan dadku siday marka dambe hadday sariira noqoto iyo wixii kale yaka si gaara ay ugu baahan yihiin maadaama waa dad wixii a haysteen o dho ay ka baabaeen si gaara waxay ugu baahansa ugu iibsan lahaayeen waa inay ogaadaanna dadku meesha waxaad ka saartay ilaahay baa tobanlaab kuu gelin doona marka waxaan fursad loo kala badiyo fursadahan oo kale oo wixii gargaara haysa nin kastoo muslima inuu la ordo ayta u geeyo markaasi nasiib dara anigu waxaan joogaa dibaddan maanta joogaa haddaa halkaa joogo intaa in ka weyn yaan aaminsanay inaan qaban lahaa hasaba ahaatee anii oradeedu wixii taal maanta aan lahayn waan soo dirnay waxaan insha allah markaan imaadana ku dadaali doonaa wixii kale ee karaya waxaan imankana ku sheegti lahaaba wasaaraddayda shaqaalaheedii oo dhan qayb raggii daragtarada ee maamuladii oo dhan baa ila soo hadlay waxay ku guda jiraan wasaaraddu siday u dhantay oo dhan ilamaaka dhulka masaxa ilamaaka sagartaj naqaalka hawl bay galeen sida ay dixdooda iskaga soo ururin lahayeen waxa lee wixi ay karayaan dhakhtarka saba is buu soo ururinayaa wasaaradda santral is buu ururinaysaa gobolladu is buu ururinayaan meel baa laisku wala keeni doonaa oo dadkaaban haddana si gaara magaca wasaaradda annagoo ku bixinayna aan haddana si gaara u garab joogsanayna oo qalabkaasi iyo arrintaasi gaarsiinayna insha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay run ahaan doctor jaamac cilmi cokiye wasiirka caafimaadka oo fasax isagu dalka dibadda ugu maqan oo aan waraysigaasi na siiyey waa tahay naasirow waa iyada oo aan ka hadlayno weli gargaarka dadkaasi ay masiibadu ay ku dhacday oo qaybo kala gadiisan oo laamaha dowladda iyo bulshaduba ay gaadhsiiyeen oo aan qaybtan aan si ballaaran ugaga warramaynay gargaarkaasi la gaadhsiiyey dadkaas waa hagaag musafo waxaa lagu yaqaanaa jamhuuriyadda jabuuti xukuumaddeeda shacbigeyga madaxweynaheyga iyo sidoo kale marwada madaxweynaha
خضر محمود حيد مدحونها الجمهورية مدن اسماعيل مرجلي حكومة الجبي أهم با يشعب جيجبا وحا لغو أما أكو أمانين يهين إن أي هولها استعجر سجا يجرمت كأي كالن تهور كجيران يدا أو مصطفى دتكي أما تدويني هي دباتو كرد عدي إن جرجر فربضن وكو قل قل يو يدا أو وزيركو أو شيغينا إن و کارنتی وزارت عافیت کو این کس تو هایی لامه دولت دو آوردن نقل باهوشیسی و قفسهای هدنا و حال کسی اکا موقتا مستفاو این دادوینه هستی و بشری و مدحونه ها جمهوری دو وجود دقیق این داد کسی گریالسیو و حال کسی اگه به هم تود با آنی کن قرین و قلالسیم دنو صدا کردن و حا و وزیر کو عرف کرد فتی این لو به هنیهای این دادوین هریر جبوتی گنا عصت دا، این مسئولین تدل که او سرسرایسا کوه عادی این نقطه، اونو ولبا او حیسته، این او گرگر کسی یه گرمت کسی که قیب گر، اولو به هنی های بیلی، این لعج داد کسی لگرسیو، سعی داد کسی اقل کی هستی که بی اهم تود، وای با بعدی مستفاو، این تن یمانی که دب قبضه ایلا یمان تو آن کن نق نقنای نه حافظ هستی. او تیفی که جبوتی اگر سیمی هیگا ایو این که به اهم بشقاله هیگو هیگن ایو جیران سیدات کاسی اتیگوگ لوگ جدین لها ایو دیباتا داسی باسیدی لوگ گرب جوکسن لها ایدات که کردن اوی لاین وایو تیفی کو سقوط واسکو حرها این وحال کاسی کم موقتا مستفاو این دات کاسی وحی ایو ایو عدن نقطه گوگل سریرو فراشیو کبردی ایو حکومتی وحال ایو وحی ایستن كما أقول يا رام مصطفى وأوكب بعبي أنت وحير لب حدنا مال عيدك توي جرم ويدي وحال كاسي كم وقتا إن أو حصي إن دت كاسي وحير داخل عجل لجرسين كريو إن لجرسيو سأي وحي يجوب بهين أي أقول يبصدان جبي هن أنا كنا وحان بشدة أقول يا رينا سدي عادي نوع هيد با دت كلاس على برنامج كور يوانو ماشي دوران بهجوك سداني إن أي كود ضيدان إن مدحونه هوگا وسعو درد دبا کرد واقعی این این اوسین دوردات کاسیا کلا یه صدا کله حکومت دوده یه شعب کوگا انتا یکو کارن تحرکس وگشی آیا کنای کدیب دین آدات کاسی صدا اوگ قرحه بدنه لوگو گرمدو سعی نو حسوسن به مستفاو این آداب کرد عی یه اینکار. این وقتی ناصر و گذهان وادم میشه گرگر کاسی داد که یکوای مسیب داشی کوه بسته. او گرگر لگرشینه یا اوگو خرایی مدحونه ها جمهوریه دا مدن اسماعیل عمر گله یا مرود اکوباد ادال که یا حکومت دا یلامه ها دولت دا و حسد و کله حسد مدن ناصر و سیاد سو عربا بده با من امالین تی دبکو و بلامی الا من مان تا گلا راژیوگ یا تلویزیون که جبوتی سور قادیاشی سا یا سید و کله وریاشی ارتیدید و ایل کاسی گوب جوگ ایوی هیم او ای وربا ورکی اگودن بی گرگر نیت که به مردم شما راینا. مستافا وحی تهی لوم کل هرین گرمت که یه گرگر کرده کسی لوگی سنیو یه دا اولی به حال کسی ایست تا سوگ حال گلیان حفیز که میریه یه دولت دهسه و ایهار که عیسی فادوما اول عثمان و یه دو هیچن وجود ته این وحول با آدای قلصو گرسیو این ای حال کسی ای افراد دو سری ای دادوینه ها یه کد باتا دو کد داری ای وجود گین لهید مستافا یه دو عال ارکایشو سری قدرت کمیده او لگرسیه دقیق داشتی این ایسا عدو من صبحی ایلا یلابیه طبعاً که حبر نمو سیدت کاسی کل بدقیق داشتی ماده با سی توسا لوگو گذبین له که بیان مستافا حاوش راستن اد ایی اوگو مدیهین داد که ایا کو حفیز کاسی میلیکات درسن ایا کو حاوش راستن کو گذجیره وحاء ایتهای وامد ودان نیم آ مستافا داد که کره ایا کو دقیق داشت و قیب جلی او حافظ بدن اسکوگو جیرن ایا کنا اد بیو امنیهین انت کردن و حلوق به هنیه این ایک کورسلا آکلیلا. وقت های گذاهن قیب تاس با وجودم بیسه همینی دنبه برنامش کاری وارو برنامش کن برنامش لامده انت آنکو کل می دونه نبود گلی یونو لکو.